إنا لله وإنا إليه راجعون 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 إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم dhammaanba ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan uga tacsiideynaa tacsiidii tiiraanyada badneed ee ku dhacday maamadii weyneed Allaha u naxariistay Khadra Daahir. halkan waxaa jooga qaar kamid ah walaaladeed dadkii ay soo wada koreen, dadkii ay aqoonta badan isku lahaayeen, dadkii ay ehelka ahaayeen, dadkan oo ugu yimi halkan inay u tacsiideeyaan Ilaahayna insha Allah taala ay u baryaan eheladeedii asxaabteedii inay samariye iimaan u rajeeyaan. annakuna iyaga waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu qalbiga uga reebo, Ilaahayna uu walaashoodu naxariisto. way farabadan yihiin marba kullee qof baa tacsidiisa halkan ka diri doona meelo fog oo kala duwan bay isaga yimaadeen maalinta tiiraanyada awgeed. cibaado Axmed Maxamed ayaa dhinacayga joogtan doonaya kelmadeeda inay ku bilowdo, ayna walaalo ahaayeen muddo ku dhawaad 50 sano. cibaado إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ورن مدفر بدن بانو أهين أصحاب ضد ميل وذا شوقي مركا وغير حقا يا دعدي إلهي وحنو قبر إنا خضراء إلهي إنو جنة فردوسك ورابيو إلهي إنو جنة تنعيم جيو إنو جنة فردوسة جيو إنو جنة العالية جيو إلهي قبرك إنو أقدقو بيرها جرنا بير كمدا إلهي سبحانه وتعالى إنو قبرك النورو وأتكونيو وإفتيميو إلهي سسنو كبرينا ونراهي كبرينا caruurtii iyo dadkii iyo asxaabtii iyo awlaadeediina Ilaahay inuu samiriyo iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu magaranaysa ay ka cawilo, Ilaahay inuu qalbiga uga reebo, Ilaahay inuu iyana naxariista janna ka waraabiyo. inagana gadaasheed inaan Ilaahayna fidmayn. qof wanaagsan bay ahayd, qof duun wanaagsan bay ahayd, qof dabeecadsan bay ahayd, qof qalbi wanaagsan bay ahayd. إلهي قبرك هو نوره. إلهي وحنا كبرينا ومدة الصومالية سيدا وجعليد. إلهي وحنا كبرينا إن آخرنا لو كجعلاده أو لو كجعلاده إلهي سسنو كبرينا. تبع عدة دي أنت بدن تقاني قف شخصيا بدو تقاني. ومدنا ده كل ما جقول لاسو بيتقاني. تبع عدة دي وناكسنا هي شخصية دي محد نوقش شيء كرتها. تبع عدة هذا قبو ونتدك إسبديدين بيهان شرتي. يعني إسبديدين. isbana in bulshay ahayd xataa waxa laga yaabaa markay imika muddo badan imika hargeysa ku maqnayd kolkay timaado Ingiriiska kolkay timaadaba halkay joogto la isugu iman jir ama hal kala fogaado ama hal kala dhawaado. hargeysa kolkay joogtana meesha lagu soo hirto geed weyn oo lagu hortay lagu soo hirto oo la isugu wada yimaado. marka qof dabeecad sameeyd oo saqiya oo dadka ma garanaysa muxuu ahaayay u naxariisata oo sadaqada aad u bixisa ma sha Allah. wax lama soo koobi karo wanaageed iyo wacnaanteedii. Ilaahay ha uga dhigo ilaahay naxariisto adigana samiriye iimaan Ilaahay adigana ha kaasiyo. Khadiija Carigaabo ayaa iyaduna nala joogta oo kamid ah walaaladeedii ay muddada dheer Ilaahay u naxariistay ay Khadra ay soo wada rafiiqeen, walaalaha wada ahaayeen intii wadankii Soomaaliya ay joogeen, intii qurbaha خديجة dadka ay mudada aadka u dheeriyadana sidoo kale ay walaalahaayeen bay tii maxay tahay kelmadaad maanta oranaysa Ilaahay naxariistay duco iyo dardaaran iyo waliba taariikhdeeda kooban intii wanaageeda ka garanaysid
wanaagunbaa qof waliba khadra ka garanaya ilaahay u naxariistee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. قف ولا بورد من هي جريدة. حي باقي إلهي باقية. شوقة يعني أنت نكلي وتجينا خطر إلهي هون حريستو. إلهي وحن كبرينا قد كذا إنه قد يقبر بيرها تشنا كم إذا أيان إلهي كبريه. waxaan leeyahay uu naxariisto ilaahu qabriga uu waasic ilaahay uu nuur ilaahay uu qabooj ayaan leeyahay waxaan leeyahay ehelkii ay ka tagtay iyo ubadkii ay ka tagtay iyo gacalkii oo aanu ka midnahay samir iyo iimaan saadaqa ilaahay inuu naga wada siiyaan ilaahay ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqoto maalinkan maan nabigeedii maxamed ahaa ilaahay ku xiliyo kitaabkeeda ilaahay inuu midigta ka siiyo ilaahay baan ka baryayaa samir iyo iimaan saadaqaan leeyahay ummadii ay ka tagtay iyo caruurteedii iyo ubadkeedii waxaan leenahay inteena nool waxaan leenahay ilaahay wax sidii fariintii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay u soo dhiibay idaa jaa nasrullahi wad fadhi warayta naasir yadkhuluna fi diinillahi afwaaj fasabbih bihamdi rabbika istaghfir wuxuu yiri diintii loo soo gali jiray qofka hadii qabiil loo soo galay qaarad sahayda dhuuqso baa la yiri nabi maxamedow sahayda dhuuqso way dheertay waqtigu sahayda dhuuqso la yiri waad ka soo baxday waajibkaagi innakana taasayna la gudboon inaynu sahayda dhuuqsano inteena nool inteena dhimatay ee aan khatra iyo intii la mid ah walaalaheen ahaa ee waa bari ahaa ee fanaaniin ahaa ee meel walba joogay walaalaheen la soo ceeshay wax la ilaahay oo rabbiga u naxariiso gidigood ilaahu walaalahayo u naxariiso ilaahu janna firdawsage ilaahay oo rabbiga dambigooda hore dhaaf ilaahay oo rabbiga oo ergaanuna ilaahay oo rabbiga oo naga aqbal baan leenahay waa u ducaynayna walaalahayo faataha هدينا صراط المستقيم ما شاء الله aad baad mahadsantahay Dimcaan Shamsa Bashiir habaryar Shamsa Bashiirna waxay ka mid tahay fanaaniinta waaweyn ee wada garanaysaan sidoo kale muddada dheerna Ilaahay naxariistay khadra walaalaha ahaayeen ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo qurbaha London aad baad Shamsa isugu dhaweydeen tacsi weyn oo culus baa kugu dhacday walaashin weyn u ducaynayna samir iimaan baan ku leeyahay آمين إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت كير حنون بدن أي ولا شيء مالنتي مالن لوج مدرينين الله نحرسته أنيقو قطرو فنك كوما برنين أيضا سبورتي هم برتي أو محل ده وتميد هرجيسة كتميد أيضا عياريسا محل ده tartankii gobolada ayaan bartay ka bacdina waxay noqotay fanaanad walaashay ah ilaa maalintaasi maanta 64 ilaa 74 ilaa hadda ayaan walaashay isnaqiinay oo wax wada cun lahaynay iska warqabnay walaashay wayna dhaaftay ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigii waa ciriiri Allah u faaxiyo waa mugdi Allah u nuuriyo uraay Allah u udkiyo bacdigeedan alla nama fidneeyo anagana samiri iimaan oo ilmaheedii walaalaheed ehelka qaraabad Soomaali weyn oo dhan ayaa u ooynaysa qadre samiri iimaan Allah naga wada siiyo jannadii Allah ka waraabiyo kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo waxyaabaad ku xasuusan doonto maxaa kamid ah ma la soo koobi karo wax badan qadro aniga waxa isu keen dambeysay meedkii qabrigii sangub markuu dhintay ay Allah yarxam raxmin ayaan isla joognay jigjiga ya meesha ku wada hadalnay markii isu keen dambeysay oo is aragnay ahayd walaashay waxay ahayd qof raxiima oo naxariis badan oo bulshada jeceshahay oo kala socsoc aqoonin oo ma garanayo waxaan ku tilmaamo qadro marka samir iimaan Allah naga siiyo samir iimaan hore macaan ilaahay naxariisto intaas ay tahay faatixada Allah marno aan u duceyno walaasheen mar walba salaad dukanan walaasheen iyo intii naga dhimato dhan iyo ehel iyo qaraabo jannadii Allah ka waraabiyan leenahay waan duceynaa amiin amiin
inaa lilah wainaa ilayhi raajicuun. waa waqti adag, waa maalin adag. waxaanu fadhinaa oo godgalay farxaddii, tacsidii, fanka, jacaylkii, quruxdii, dadnimadii, wax kasta. khadro quri may dhimane, geed damal weyn oo har weyn oo la wada harhsadaa go-ay, qof la jeclaabaa go-ay. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. dhammaantoodna samariya imaan walaaladeeda dadka halkan wada fadhiyana ha ka siiyo, iyo qof kastay isku dhawaayeen. habar xabiib xasan tooxow, dadkay aadka isugu dhawaayeen baad ka mid ahayd. ilaahay samariya imaan ha kaa siiyo. آمين يا رب كل جنب. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قف مالنتي صور لمانا يقفنا مالي لو قم الدرايو. مركا وحواي ما أنت وحن سوون مذي. إن نقول عينه. قف أكتين قالك وحن إلهي وبريا يا الضوامة إلهي أكتي سقالك إن إلهي كلكم. وحن إلهي وبريا يا قبرك هو شيء ويعلسته إن إلهي كسم وبحياه كوا قبرك كهور ده ساحده. كهور إن إلهي كدق قطر. آمين. وحن إلهي كبريا يا كوا قبرك داقة الله قبرنا جنة كدعوة إن إلهي كدق. آمين. أنا الدعاء بس عن أودنا ولا شيء وحواي وحكلا أنك شيء إن ملا وحي هدت كلنا أك وحن أنت دعاء كده بقدر سنة يا قطر وحي إسلا صار شقيين أنت صدح بقول وقف يا لقى يا مالنت إن مال كوا كل مجرين إن لسلو مارت إن لسكو قنصدو إن معنا لهن حتى مارت وحير وحن ضدك عدكي أنت وجار وحن كعد سنة يا قف للشقي يقف أصحابه أنت مالن إن ير على وجه وقشي قنصتي قطر ويتك إن يسوع عفيان أو يسوع الدعيان أو أن الدعين الدعين أنت أصلا إذا كنت بريايا صومالي وأنا كلمتي أولاد وبدكيدي ولا له هذا أنا كمتنا محل هاي إلهي نحريس جن الله سي قدر نحريس جن الله سي أدونك إلهي ونحريس تليباني تي إلهي ونحريس تليبان الله كديه. السلام عليكم. إنا لله وإنا إليه راجعون. فينوس شيخ داهر هبرير فينوس سلاسل لما إذا مدة كنتم سنة ayagoo caruura isla bilaabeen shaqo iyo walaalnimo ay soo wada shaqeeyeen ilaa iyo Soomaaliya. samariya imaan ban habar macaan ku leeyahay si gaar ah kaaga dhimatay walaashaabay ahayd. Faynus waxay ka mid ahayd dadka aadka ugu dhow, sidoo kalena waxay ka mid ahayd 14 fanaan ee Ingiriiska wada yimi 30 sano muddo ku dhow ka hor ah oo qaarkood inta badan ay dhinteen. imika Faynus iyo Dacar iyo inaan badnayn baa ay ka sii nooshahay. habaryar حمرد سكوت قانين ولاشة واحد دير مركز استمادين إنجليزي واحد يلتين شد من لمرتي شدين من لعن تبقف كل أورنجري وميل باكو وذا نولاتين سيجارة بايسكو براتين هوي با وذا قشين أقوم كبدن دي كرام هذا الكم ما يقصب حاجة قدر إلهي نحرستي جنة الله سيو إلهي نحرستي جنة سيو ولا شيء يا هاي إلا ما ننتان إن انتهى إلا ما ننت إن انتهى ملبان قوة النولين ملبان وحكوة عنجنا هرجيسان وقلت جتري حمر بيجو إيمان جرتي إلا نلاش ندي أردن بدنيت أردن عن إسلا سوق هذا الناي قفي عم بيهاي مسكين بيهاي دولي جنة انتهى أصلا كنتن سنة أو صاحبين إسكال ما أنا نهر إيمان وحياة قف الرحيمة وحياة قف دتك تشعليا قش قير إيه كبير قوري جدا هرجيس مركي أي تكتدون كواركتي وشبي قف والبقف كيسوكو وهاي دبده جلي قوري دم انتي استي قال إيه مسقول استي وح الله لا وح بنانك كي ما دو جيرتي هالك فردية وحياة قف عن إلهي مخلص لشيء جري قدر أهي وحنا كسب بحني مقالة مقدشان كسب وذا بحني إلا وحنا إسلا سو مر يوغندا وحنا إسلا مرني قدر وحنا إسلا تجني وحنا إسلا تجني لندن كاديف intaas meel baan ku wada noolay waxbaan wada cuni jirnay waligeeno iyo allahano bishii dhalata iyo ma dhalanin kuma aanan kulmin marka waxay ahayd ilaahay waxaan uga baryayaa ilaahay waxaan uga baryayaa yaa raxmaan yaa raxiim yaa aziiz yaa azza wajal yaa ghafuur raxiim yaa qaadir yaa maalik yaa mawjuud yaa xaliim yaa xafiid
ilaahayow waxaanu kaaga baryayna jannadii arraxmaan inaad geysid baan ilaahay kaaga baryan ilaahay sida ummaddu u jeclayd in aad aakhirana looga jeclaadaan ilaahayow kaa barinay rabbi raxmaano ilaahay waxaan kaloo sheegayaa Soomaali oo dhan bay ka dhimatay kama ay dhimanin qoys Soomaali oo dhan bay ka dhimatay Soomaali oo dhan ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ilmihii ay ka tagtay eheladeedii qaraabadeedii asxaabteedii intaasna ilaahay uu samir iyo iimaan ka sii ilaahay uu samir iyo iimaan ka sii kitaabkeeda jaamaca midigta Allah ka saar nabigeeda Maxamed Allah ku xidhiidhi marti la jecel yahay Allah ka dhigo ilaahay taasaanu ka baryayna jannada firdawsa in alla geeyaanu ka iyo naciimo in alla geeyaanu ka baryayna ilaahay walaashay jannada firdawsa ugu bishaare rabbi raxmaano ilaahay مسكين بيهد مؤمن بيهد ضد ما دبتي أهي إلهي وجنة الفردوس النعيمة الله وبشاري إنك أردنا ولا له أنا سمر إيمان إلهي هنقصي سمر إيمان إلهي هنقصي سمر إيمان الله هنقصي سومالي ولا سمر إيمان الله كسي ملك كستأدوك كتشوغان qof walba ilaa meel walba laga soo wacaya leeyahay qof walba muraad dilaacsan Soomaali oo dhan haan kasto ay tahay marka sida loo jecel yahay ilaahay waa aakhirada looga jeclaado taasaanu ka barina ilaahu taasaanu ka barina wassalaamu calaykum nimadegan waxay sidoo kale ilaahay u naxariistay khadra saaxiibadeeda dhowbay kamid ahayd dadkii ehelkeeda ahna way kamid ahayd muddo fara badan oo imika ay qurbaha deganayd qurbaha saaxiibaad u dhowbad nimcay ahaydeen muddooyinkii dambena Hargeysa ay wada deganaayeen dad maalin kasta is arka oo aad isu dhex galay bay ahaayeen nimcay samiriye imaan baan ku leeyay mar eedada mar saaxiibta mar walaasha qofkii kugu weynaa ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiyo ilaahayna qalbigaha ku adkeeyo kelmadaada ducadaada aan doonayaa barhaliyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatul maut iyadoo ilaahay uu inoo sheegay inuu qof walba dhiman doono oo adduunkan cid ku hareynin dambina haygu ahaatee bishaaro ilaa hadda anigu waan rumaysan lahay to be honestly noo sheegay qalbigayga taasaa ku jirta ilaahay ha u naxariisto khadrimay dhiman qulubta dadka ku nooshahay Facebook bishaaro waan uga caagay ilaa intii ay dhimatay maan gelin sida aan u rogoba waxay ahayd geeridii ugu feedback badnayd ee aanu aragno qalbiyada qulubta umada wada qaaday khadri waxay ahayd qof yar iyo weyn ay jecel yihiin bay ahayd waxaan xusayaa inankayga Nuux marun baabigu hooyay inay khadri dhimatay oo marun baa ku raaw kolba uu soo baraaruga time ko kala duwanaa anigu Toronto joogay markii ay dhimatay imakaana diyaaradda ka soo degay bishaaro waxay ku noqotay nightmare saasad ku garan kartaa eeljana inay khadri ahayd khadri waxay hooyatay ayaam الخير ilaahay inoo sheegay inaan qofku cadaabul qabri ba arkaynin khadri cadaabul qabri ma lahayn khadri waxay ahayd qof wanaag jecel khadri waxay ahayd qof laba qof inay soo caroodaan lacab khadri waxay ahayd qof adigoo gabiga uga duwan yahay anigu waan kala fogeyn laakiin waxay ahayd qof aan daqiiqad u tabo maalinta wixii qaldeynay laaniyad uu tago ma nafisi jirin aniga si gaar ah iga dhimatay khadri aniga si gaar ah iga dhimatay waynu ku samreynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasto ay joogaan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waan ka tacsiyadeynaya si gaar ah caruurtii ayaan tacsiyadeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ummadda jecel rooli caruuraba waan ka tacsiyadeynaya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun amaara cali shoobare ilaahay walaashaha u naxariisto hooyadii ummadda Soomaaliyeed ururiso ilaahay ha u naxariisto intii qurbaha kale aad isugu dhaweedeen saaxiib ahaydeen walaalo ahaydeen walaashayo ka weyn ahayd ayaan si fiican u xasuustaa u garanayaa kelmadaada tacsida amaara inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun
walaashay Qadra Daahir sheekadeeda iyo waxaan ani la soo maray ilaa 90gii ka bilow markay soo baxeen Cardiff imaadeen wan isla degnay dadkii la joogay oo waliba haddana gooni u sii baxay baynu ahayn wax kale oo maanta aan dhigi karo male waxaan Ilaahay ugu baryayaa Qadra oo kalena soo bixi mayso inaan u tacsiyeeyo ilmaheedii Maxamed Sabriye oo maanta ugu yaro 18 sano jira inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo hodan Axmed Cali Cigaal inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo hibaan u tacsiyeynaya shirwaca u tacsiyeynaya Jeylaani baan u tacsiyeynaya kulli family oo dhan baan u tacsiyeynaya anagoo dhan Ilaahay naga kaalo Qadra waxaan xasuustaa iyadoo tagtay Sacuudiga xajkii aadeen ayada iyo Sabriye iyo Yaasmiin Qadra waxay tahay adduunka oo dhan ka waraabiyo in badan tiraba 3-4 jeer bay soo xajday Ilaahay dambigeedii ka badan bay soo xajisay marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga ha u qaboojiyo Ilaahu qabow aan dhib lahayn Ilaahu u qabooji Ilaahu qabriga waa urayaa Ilaahu waa carfi Ilaahu qabriga waa mugdi Ilaahu iftiimi Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel alla meeshay joogan samir iyo iimaan inuu naga wada siiyo Qadra oo hin haday wax tarayso maalinta dhakhtarka la geeyay Ilaahay hadan ooynay alxamdulillah in lagu soo wax qabanayso waxa ma qabanayaan Ilaahay maamaha u naxariisto Qadra jay wiilasheedii ayaad ka mid ahayd Ilaahay u naxariistay dadkii qurbaha sidoo kale aad ka isugu barteen isku dhawaayeen eedada Allah u naxariistay dhinaca fankana eeda kaaga ahayd ku soo dhaweysay dhinac walba dadkii ku jeclayd ka mid ahayd samriye iimaan dadkii ka dhimataad ka mid tahay wallahi orto waxa weey I don't believe nimca hadalka dhamayso waxay tiri waan qaadan kar la ilaa hadda geeridan maanta nagu dhacdo runtii kullu nafsu laakiin daaqatul maut naf walba horta xillig loogu talgalo ayay horta baxaysaa maanta waxaan halkan ugu anaga ku hadlaya maaragtay magaca fanaaniinta ay baaranay kamid ah waaweyn oo maxaa yeelay maadaama aabay iskuulood ahaayeen oo idiyaasheen halka fadhiyaan waxa weey waxaan ka qayb qaadanaya tacsiida aniga ku hadlaya bahda fanka dhamaantood iyo magaci aabba Abgaal oo Saciid aniga ku hadlaya maaragtay familkiini oo dhan ayaan horta ka tacsiyeynaya dhammaan maama Qadra iyo eheladii ay ka baxday caruurtii dhammaan waxaan leeyahay maaragtay samir iyo maaragtay Allah naga siiyo runtii maama waxa weeye qof runtii qaaliya qulubta ibn aadanka waxa dareemi kartaa maanta sida loogu soo wada tacsiyay ayaa dareemi kartaa meel walba maaragtay tacsiyada laga soo diraya qof walba waxayna inagu ahayd runtii waxa weeye noolba horta waa dhintay halka baa loo socdaa walaal macaan bishaaray waana waxaan leenahay Ilaahay qabriga u nuursho jannada firdawsiyada Allah ka waraabsho kutubkeeda Ilaahay midigta ka siiyo qof walbana ida tooxooga hore u sheegto waxay tiri hal iska cafiyo qof walba la cafiyo anagoo dhamaanteen bacafis iyadana hal cafiyo iyadana qabriga Allah u nuurshan leena maamo waxaan leenahay mar walba loo duceeyo walaashay macaan intaas aan ku daraya mar walba Qadra may dhiman qulubteena ay ku nooshay way nala nooshahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaaladed Ilaahay qalbiga ha uga reebo Ilaahayada godka ha u qaboojiyo waxa runtii waxa baxay qof aad u weyn waxaad ka garanaysaa qof walba qalbigeeda sida ay u damaqday waxay qof ummadoo dhan ku soo hirato ummadoo dhan ururisa wada jecel waxay caawin jirtay intaas oo caruura oo agoon oo cudurka soo jirto oo wada baahan oo maanta Hargeysa ka wada dhex ooyay hooyo wada ahayd kuwa dhashay qura kaliya hooyo uma ahayn Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inta anigu ka garanay laftarkeeda ayaa ah in wada wanaaga oo ahayd inay Qadra qof walba aad moodaysa inay la faactahay qof walba waanisa qof walba leeg qof iska weynayn runtii ma ahayn qof wallahi isla weyn ma ahayn ma ahayn qurux waxay ahayd qof farxadda jecel qof kaftanka jecel may jeclayn stress iyo dhibaato iyo buuq iyo nolol stress may jeclayn inay iska faraxsanaato ummadana ka wada farxisay jeclayn dib yar haday aragtay inay xalisa bay jeclayn Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo quruxdii iyo farxaddii fanka tagay jacaylkii fanka tagay qofnimadii baa tagtay wax badan baa tagay inaguna waan tagaynaa إلهي نحرستي جناك ورابي قداشتنا هاي نوقع دبر نحرستو ولا لذيذ إيو إهل كيدي لما قلبي الله وقريبه وبتكيدنا إن شاء الله إلهي لابتها وقبوتشي أبوكر مهدي أبوكر أيا تعصيدة دعوين كاي تيرايا ما أنت نقل قيب قاتي ومدة الصومالية دوسو دبري مركز تنا قرب كيسة أهدا ما بمدة الصومالية أبوكر مهدي
iyo aasbaro waad mahadsantihiin ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ha idinka siiyo gaar ahaan xabiiba xasan tooxo walaasheed oo kamid ah walaaladeedii aadka ugu dhawaayo gurigeeda aanu joognana sidoo kale aanu fadhinana intiina soo haleeli weyday oo kamid ah Maryam Mursal oo kamid ah maxamed Sabriye isaguna laftarkiisa oo iyaguna soo tacsida meel kale iyaguna u fadhiyay qof walba iska tiiraansan yahay wadankana waa la kala fog yahayna maxaad jeceshay kelmadii kale inaad tiraahdeed inkastoo maanta qof waliba mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigaa ku soo noqday oo Khadija Maxamed Muuse la dhahaa walaalayaal waxa weeyaan waxaan ugu soo noqday tacsidii waan gudanay intayada joogta iyo baroor diiqdii looba ay noo soconayso aanay kalgacalkeedu marnaba aanu naga go'aan khadra ilaahay ha u naxariisto sida aanu u jecelahay ilaahay aakhirana ha uga jeclaado insha Allah bidmillaahi kariim martii la jecel yahay ilaahay ha ka dhigo waxaan ugu soo noqday walaalahayga maqan ee maanta halka soo haleeli waayay iyo tacsideeda waxa kamid ah Hiba Maxamed Hadoon walaalay ahaayeen waa ka tacsida waa ka gaarsiinaynaa waxa kamid ah Xasan Aadan Samatar oo Jabuuti jooga waa walaalahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin Juba Allahumma salli ala Muhammad gaadaco oo isaguna xanuunsanayo oo yiri hadii badankeeda leeyahay tacsida iga gaarsiiya ilma Cabdi Xandulle iyo hooyadood waxay yiraahdeen tacsida naga gaarsiiya walaalaha iyaga maqan oo dhan annagoo wakiil ka ah tiiraayadana maanta ay nala qaybsanayaan waxaan leenahay walaalayaal samir iyo iimaan saadaqa ilaahay ina ka siiyo iyadana jannadii firdawsaahid ilaahay ha geeyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed haday fan tahay iyo haday shacab tahay bay joogan qof waliba taqsideeda ula tiiraansan ilaahay u naxariistay ee khadra khadka telefoonka waxaa nagula jira oo taqsida nagala qayb qaadanayay abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo magaalada Minneapolis jooga Cabdiqani السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون كل والتعسير تعالى أمة الصوماليات مركز تجوكتو والتعسيرين يا رهاي السمدية إيمانها نقصية دمانتين وهو الصوماليات ومضوا لنا نتعشى هاي سيدنا نجعلنا إلهي سبحانه وتعالى وجلاله وندعي إلى إلهي قبرها واسع جنة الفردوس هاجيو أدلنا ذكرنا على بلدنا هاوش السوق وقابسينا وندعينا كل أنا ولا تعصيب إلا بدنا وانسمنت إن هذه لها كديجو إن شاء الله ونسوي دعانا إن دمانتي وضبطا دوني ذي ناس حريرا يبغنا وكل التحصيل صوت دروي تشرين بركا ونوع يتصل من السورة شغل دمانتود كل وقف لك عليه بهذا تذكر لك هي كل نفس دقيقة الموت وأنا لو وضع لمن يوم كتحسين يوم الصوماليات مركز جوكتي كان السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام Cabdiqani Xaaji Aktoobar abwaan adiga iyo dhammaan dadka asxaabta la ahayd samriye iimaan baan idin leeyahay Cabdiqani ayuu ahaa oo Mareykanka jooga isaguna ilaahay ha u naxariistay markamada taqsida nagala qayb qaadanayay abwaan Faarax Murtiile isaguna abwaanadii ay qurbaha Ingiriiska wada deganayeen kamida Faarax samriye iimaan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan tacsi tirayna u dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed markay joogto iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii ay ka baxday marwadeyna qaaliga ahayd fanaanadeyna qaaliga ahayd Qadra Dahar Cige oo run ahaantii aad iyo aad loogu ooyey oo taasi ay muujinaysa inahay qof wacan markaan waxaan leeyahay samriye iimaan hablaha qaaliga iyo waaberna waxaan leeyahay si gaara baan ugu dirayaa maxaa ahaa tacsi aan leeyahay samriye iimaan idinka siiyo idinkana maadaama soo wada shaqaysay aniguna walba joogta daawanahay qof aad uga qaali bay ahayd dalka meynala joogtay ilan wacan bay ahayd oo dadka urursa bay ahayd markaa waxaan leeyahay adduunyadu qiimo ma leh qof wali wuu dhimanayaa qasraa maantana go'dee qaadirow jannadaada gee rabbiyow qabrigana u nuur qof qaaliya bay ahayd qulub wacan bay ahayd qadarin badan bay ahayd qaadirow jannadaada gee rabbiyow qabrigana u nuur hablaha rabo qoyskeedii iyo hablahan qiiraysanee ilmadu ay qubanaysana rabbigow samir qaayibsi marka samir iimaan bishaaro adiga ayaan ku leeyahay iyo dhammaanteen aqal jecel gaabo iyo camaaro iyo faynuus iyo shamso iyo dhammaantiinba waa bal inta uga joogta iyo nucadegan iyo dhammaantiin waan haa iyo cibaado axmed iyo نوراني iyo dadka ka maqan inta wax la samriye iimaan Allah ka siiyo Baba Nurani
السلام عليكم عليكم ورحمة السلام. الله وبركاته. baaba nuuraani gabadhaada allaha u naxariisto inantaada allaha u naxariisto kelmadaada tacsida إنا لله وإنا إليه راجعون. marka waxaan leeyahay eheladoo dhan tacsiyahay u guddoomeen. allah kariim hada xaalat addunya maanta ninkii nool berita ma noola annagana ilaahay noo wada naxariisto. marka gaar ahaan fanaaniinta oo qaranka waxaan leeyahay tacsiyadaas gaar ahaan idinkaa iskale waayo fanaaniintay ka dhimatay saraaxatan caruurteeday ka dhimatay waa run laakiin fanaaniinta waa dadkay isla soo shaqaysteen waayo walaalo ahaayeen. marka allah kariim niyadoodana ilaahay ha u dejiyo ayaan leeyahay waayo allah yarxamhaa khadra daahir waxay ahayd qof fiican ku daya mudan. marka allah kariim waxaa la yidhaahaa qof roon ma raago. marka hada xaalat addunya waxaan niraahaa male waayo wax kastoo dhashay waxawaaye waa dhimanaa kulligayna waa dhimanaynaa. waxawaaye waxaan leeyahay su-aasha ilaahay u fududeeyo ilaahay midigteeda ha ka siiya kitaabka. marka waxawaaye allah yarxamhaa allah yarxamhaa allah yarxamhaa raxmadii ilaahay u baahan tahay. allaha u naxariisto ducada allaha u aqbalo qalbiga allaha idinka reemo baaba nuuraani idinkana insha allah maalintay teena noqoto dhammaanteen maalin khayr qabta. amiin baaba nuuraani ayuu ahaa oo isaguna maraykanka jooga oo khadra ilaahay u naxariistay in fara badan inantiisiyo kale ay ahayd dhinac walba nolosha. ilaahay ha u naxariisto samiriye imaana ilaahay ha ka siiyo. waxaa khadka ku jira oo tacsida nagala qayb qaadanaya wariyaheenii weynaa rugcadaaga ahaa cabdisalaan hereri oo ay si gaara saaxiibo dhow iyo walaalo ay u wada haayeen allaha u naxariista ee khadra in badanna ay rafiiqeen aqoon badan isku lahaayeen. cabdisalaanow si lamida sida walaaladeed dadka sida gaarkaa tacsida u taabatay baad kamid tahay dadkii aqoonta dheer ee shakhsiyadda ah u lahaa ilahay u naxariista ee khadra ayaad kamid tahay. horta marka hore adigaaban ku leeyahay way kaa baxday samiriye iimaan. aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. ilaahay ha u naxariisto oo jannadii ha ka waraabiyo walaasheen khadra daahir cige. aniga iyo adiga iyo asxaabta kale iyo soomaali oo dhanna iyo fanaaniintii ay rafiiq ahaayeen intaba waan uga tacsiyadaynayaa. waxaynala gudbooni waa inaynu u ducayno waanaynu u ducaynaynaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. aamiin walaalo. in badan baad aqoon u lahayd qofkay ahayd khadri maxaad shakhsiyadeedii dabeecadaheedii cabdisalaanow iyo wanaageedii tirada badnaa maxaa kamid ay dadka kale kaga duwaneed khadri ku xasuusataa? bushaaray waad i ogaal weydiisaa. khadra aniga iyo adiga iyo dadkii kale ay rafiiqa ahaayeen sida wanaagsan u yaqaanayba way ka dharagsan yihiin. qofkay khadri ahayd ilaahay ha u naxariistee. laakiin ciddii aan garanaynay dhinaca heesa un ku baratay haddii aan wax uga taabto shakhsiyadeedii runtii waxay ahayd waxaan la quuray. waxaana taa ka garanaysaa sida geerideedu ay u taabatay soomaali oo dhan iyo sida looga dareen celiyey. khadri waxay ahayd xagga xirfadeeda fanka un maaha laakiin cid kastoo ay isbartaan ama rafiiqaan qof aan laga xiisa goynayn bay ahayd. waxay runtii ahayd dadka la yidhaahdo marka geeridooda lasoo sheego qofkaasi wuxuu ahaa qof aan adduunyada loo daynay. ilaahay lahabaa qaatay geeriduna waa xaq. laakiin walaal khadra xusuusteedu qof kasta oo yaqaanay raad weyn oo weliba aada u weyn bay kaga tegaysaa. laakiin dee geeridu waa xaq sidaan horeba u sheegay ilaahayna lagama qaban karo qalbiyadeenay ku nooshahay mana ilaawi doono. ilaahayna ha u naxariisto walaalo samiriye iimaan saadiqa walaal allah kaa siiyo.
dhammaanteenba walaal aad iyo aad baad u mahadsanta aad iyo aad cabdisalaan hereeri cabdisalaan ibraahim hereeri ayuu kaasi ahaa wariyaheenii weynaa oo ay si gaara muddo aada u dheer ay walaalo ahaayeen oo soddoneeyadii sane ee ingiriiska joogtayna ay walaal aada isugu dhow ahaayeen iminkana dadka hargeysa ay wada deganayeen uu ahaa oo aqoon fara badan oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo saaxiibtinimo ah u lahaa ilaahay dadka maanta qalbiga gubanaya iyo cabdisalaan hereeri iyo in kaloo fara badaniba ay ka mid yihiin ilaahay qalbiga ha uga reebo ilaahay quluubta ha u qaboojiyo ilaahayada qabriga ha u qaboojiyo dadka dhammaantood walaaladood inta halkan joogtay inta telefoonada ku jirtayba mid iyo keli bay qolaalkooda iyo guryahooda uga ooyayeen maantana inay halkan ducada iyo wax walba ku wada qaybsadaan bay iskugu yimaadeen kuwa weli naga fog sida cabdisalaan hereeri iyo nuuraani iyo cabdiqani xaaji October oo kalena waqtigaas telefoonka iyaga laftarkooda ay tiiraayada nooga la qaybsadeen samiriya iimaan baan leeyahay dhammaanba ilaahay sidii ifka looga jeclaa qof aakhirana looga jecel yahay ha ka dhigo faatixadan u maraynaa faatixa bismillaah